استاهر سر وحبر شدا فرجان عافي ما دي دقاتير كهور جلا ميلها هبوني باهدا هرير تال انت اندوني دا جولي حفلت دان ايكو قلن جمينيان دفع دي لحاضر رما يستمع دوين كالدوين يسكول كالمنهل ايام انت لقو قبت هوتل قلوب اللي مقالي دا بلدويني وحرام مناسبة دا كسو قيب قلي مامل كسرى يسكول كالمنهل مامل كسو عدي وحبرشة دا مقالي دا بلدويني والدين اردي مرتي كالدوين ايضان وغورين قاركي مداردي دا المنهل لما انت قلن جبسي ayalka ku soo bandhigeen waxyaabaha ay baranayeen geeraar iyo gabayo measles is an infection illness caused by the rubella virus it is spread either through direct contact with a person who has the virus through the droplets in the ear but the most important language is english so let me tell you the easiest way that you can learn this language and they are four words that you can learn easily and they are speaking writing reading and Education shows you the wrong way and the right way. وحبرشيد وحيو كتسا ودادا صحدا اي ودادا قلدن. دمانتين اسكميد ماهن نمان توح برتي ينكالي ساود او تيمو. واركتين نمان توح برتي وحيو كنولي هاي وحلو يقاين good life نول القرآن. حالكا كان كالو او وحو برين او جنورتيا وحيو كنولي هاي bad life نول القرآن. مامولادا جامعادها مقالادا مسؤولين كسعود الشركادها اسجار سينتا معلمين iyo waalidiin hadlay ayaa la dardaarmay ardayda maanta qalinka bedelatay ee ka baxday iskuulkan manhal maamulka iskuulka waxaan nahay saaxiib aad u dhow wuxuu ka mid yahay macallimiinta magaalada dhowr jaamacad oo macallin ka yahay iskuulo macallin ka yahay iskuulkan asa maamulkiisa waan u hambalyeynaa waxa soo dadaal ah oo u muujinayo bulshadii wadanka baladweyne waxaa lagu tiriyaa ma taqaanaa magaalada ama ma taqaanaa maxay ahayd magaalooyinka Soomaaliya magaalada ugu waxbarashada badan ama dadkeedu ugu badan ay waxbarasho ku dareersadaan waxa baaday muddada ay yarihiin ustaadkii xoogga saaray ee isku dayay ma taqaanaa inuu dhalintaan saa u quruxda badan oo soo saaro walow ay jiraan kuwa ay ka waaweyn adiga ee iskuulka ka aflaxay ee maanta jaamacada dhigahaayo adigan aad tiin loodkii kale ustaadkaas waa u hambalyeynaa sidaas daraaddeed waxaa la wada socotaan cilmiga inuu yahay baxarun laa saaxila lahu cilmigu waa bad aan xeeb lahayn badda waxay leedahay xeeb iyo meel ay ku dhammaato soo ma sidaas aawadeed cilmiga meel uu ku dhammaado ma laha sidaas darteed waad qalin bedelateen ee maydana qalin jibinin allah idinku aafaa cilmiga iyo aqoonta aad barateen waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardadii meeshaan soo istaagtay ardadii soo jeedisay cudurka jadaacada xaqiiqatan barnaamijkaas markii la soo jeedinayay dareen gaar ah ayuu ugu beeray sababtoo ah aniga gabar ila mataan ahayd ayaa cudurkaas u dhimatay ku jirto maalinba luqadda waa luqadda janabi maal wax walba ku soo siyaaday marka waxaa laga rabaa inaad aad dadaasho wax barashada waa la shaqaray googlka laga helaa youtubeka laga helaa meelba dhawaanta marka waxay adiga ku xiran marka waxaa rabaa inuu ardaygu dadaalo dadaal bixiyaa la rabaa ardayda caafimaadka baratay ee si soo oranin caafimaadku waa ka qalab bedelatay oo bas khalaas ku eegay khalaas ku meelko waxaa la rabaa ardaygu inuu dadaalo google ka ogolo raadiyo oo samee sirjin baxda loo sameeyo rabaa runtii waxa waa wax sahlan maahan in intaad maaragtay dulqaad badan sameeyso aad ka soo bilaawdo meel hooseysa haday tahay luuqadaha baata ama abc aad ka soo bilaawdo maantana aad gaartay heer lagu yiraahdo lagugu aamino inaad
muxuu ahaa shahaado inta qaadato lagu yiraahdo biri macalin ayaad noqon kartaa maadada waa gudbi kartaa fursad lacag laguma helo maxaas lagu meel inta yaroo hadda istaagaray hadda isugu tagna dhamaanteen ma soo celin karno waxaan idin leeyahay fursada aad ugu faa'iideysto waxaan idin leeyahay waxbarashadiina hore u sii wado aad ayaad u mahadsantihiin dhamaantiin waxaan aad ugu mahadcelinaynaa aan ugu mahadcelinayaa macalimiinta aad ku qiimaha badan xamaasadayda lama soo koobi karo maanta aad ayaan u faraxsanahay maamulaha guud ee Almanhal iskuul Ustaad Faarax Maxamed Cumar oo gabagabadii hadlayay ayaa ka sheekeeyay marxaladaha uu soo maray iskuulka Almanhal iyo tirada ardayda ka qalin jibisay maanta horumarinta iskuulka Almanhal iskuulka Almanhal waa iskuul braafada waxa intaha loo furay ama la aasaasay sanadii 2015 xilligaas oo aan arkaynay inay jirto baahi keenayso in la furo iskuul baraafad noocan oo kale ah iskuulka Almanhal wuxuu bixiyaa maadooyin kala duwan waxaa ka mid ah luuqadaha oo qaasatan luuqadda ingiriiska iyo luuqadda carabiga iyo luuqadda soomaaliga luuqadda ingiriiska oo iskuulka xoogga saaro afarta arday kale ugu muhiimsan oo ah dhanka speaking oo ku hadlida dhanka writing oo qorida dhanka listening oo dhageysa arday samicad looga daarayo casharadii iyo dhanka writing xagga qoraalkii tirada ardayda qalin jabinaysana waa 19 arday waxayna ka kooban yihiin 6 oo wiilal ah iyo 10 oo hablo ah Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Beledweyn بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami